Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waxaanu ku gudi jirnaa buugga sharaad standard 85. Sam dawaqida iska fiiri. Sam dawaqida. Maxaa la wadaa? All creatures, asharka hadaa soo marayna oo kalwa. All creatures, xayawaanada oo dhan ama cayayaanada, living things loo yaqaan shayada nool, meeg waxay sameeyaan service dawaaqyo. For expressing ayay u qeexayaan their feelings, dareenadooda. These sounds dawaaqyadani have special names, magacyo khaas ah leeyihiin. Some of them qaarkood are given here, halkan lagu sii creature, xayawaanka ama cayayaanka. Sound dawaaqis, as dameerka lahaa, prize. Waxa ku soo aragnaa filayna buugaagta soo dhaafnay. Soo ma? Prize. Dawaaqis waxaa loo yaqaanaa dameerka. Price. B shinada dhawaaqeeda waxa loo yaqaanaa hams. Marka leeso. Cut bisada. Paris ayaa loo yaqaanaa dhawaaqeeda. Kirk diiqa. Crows ayaa loo yaqaanaa. Crow tukaha. Tukaha. Cows ayaa loo yaqaanaa. Marka dhawaaqan quack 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 ma dhaho tukaha. Cows. Dog eega. Barkis uu ciyaa ayaa loo yaqaanaa. Donkey daayeerka price ayaa loo yaqaanaa. Dameerka. As dameer. Donkey dameer waa isku mid no. Price. Elephant mrodigo trumpets ay loo yaqaanaa trumpets ay loo yaqaanaa nankan kale creature xayawaanka ama cayayaankii sandigiisa frog raha quarks ay loo yaqaanaa quark ma dhawo markuu biyo ka dhirgo house faraski nests ay loo yaqaanaa lamb nesha neel waa taqaanaa soo ma idaha yari lamb waxaa loo yaqaanaa pleats lion libaax waxaa loo yaqaanaa roaris marko dhaayo mankii daayeerku jotris ayaa loo yaqaanaa wuu guryamayaa big doonfaarku guandis ayaa loo yaqaanaa snake maskana hisis ayaa loo yaqaanaa hissing sound oo arkin soma hisis maska exercise 1 write all the names magacyada of the creatures halkan waxaa loo baahan yahay aa ku qoraysaa xayawaanada magacyadooda ayaa laga rabaa dhawaaqyadooda waa lagu sii magacyada keen number 1 fiiri the dash dash baakis maxaa waa wax ciya qeyl yahay eeyga ma ahan maxaa waay dameerka maxaa leedahay donkey the donkey dameerku ama as dameerku baakis labo the dash dash jatris maxaa guryama maxuu ahaa mankey daanyeerka the mankey daanyeerka mankey gali hadda casharka soo dhaafnay ku laabo saddex casharka hadda ku soo dhaafnay dhawaaqyada laakiin bis saddex dee dhash dhash hisis waxaa hisis dhawaaq waay dhawaaqaasi iska leh creature ka iska leh snake mas maheno inta ka fiiri buku afarad kota ilaa ka fiiri snake saas kuwad inta kale waa keeni karta sheekho exercise 2 name magacowda service dhawaaqyada meel ay sameeyaan by the following key haddira lagu suciriyo a horse of faraska dhawaaq oo sameeyo soo arag muxuu ahaa faraska haye nithis labo lamb nesha idaha yari dhawaaqiisu muxuu ahaa plates saddex a crow tukuhu muxuu ahaa cows oo ahaa caws dib ugu laabo buuggaaga beeska kota iyo labaad ka fafiirso meesha creatureka dhawaaqiis ka fafiirso meesha isimilis isku mid when gorti a person qof is very fat aad u buuran yahay we say waxaa dhaynaa that he isaga ama she is as fat buuran waayahay waxaa leynaa as fat mid buuran as a big city doonfaarka oo kale saasaa dhahnaa soo maa waa soo aragnay waxaan buwaagtii la soo dhaafa ku soo aragnay what socsi similar cinemada when gorki a thing shay is very sweet aad u mac yahay we say waxaanu dhaynaa that it is as sweet macaan waay as honey sidii malabka oo kale buugaagteena kusoo aragnay hore 1-2 kasoo bilaaw ilaa hadda soo aragnay as fat buuran as a big sidii doofaarka oo kale as sweet macaan as honey sidii malabka oo kale they are called waxaa looga yeeraa similes read ugly and remember xusuuso the following similes islahaanshaha ishabaha micnaha laba shay marka laisba barnigaayo similes showing qualities sayida ku tusaya tayada similes showing qualities creatures makhluuqaadka oo ilaahay u abuuray oo xayawaanadii iyo micnaha shay cayaankii laga hadlaya iyo similes showing qualities things sayidu waa la kala saaray mujeedaa shayadii iyo creatures fiiri as bland in dol ah as a bird sidii kibiriga oo kale kibirigan dhama leh blind soo ma as brave gacy as a lion sidii libaaxa oo kale brave gacy as busy mashquul as an ant sidii quraanshadii oo kale
as bees mashquul as a bee sidii shinnida oo kale labada shay ugu mashquulsa adduunka labadan waa habeen maalin shaqeeyaan as calm degan as a cat sidii bisadii oo kale dhanka kale fiiri was waa arag dhanka kale similar showing qualities things iyadu tayadooda as black madow as coal sidii dhuxushii oo kale as pretile maxaa waa birbirqaya as glass sidii glasska oo kale as cold qabow as ice sidii barafka oo kale waa aragna soomaa waa yahay as fat buuran as buta sidii subaga oo kale dhumuc weyn macna calaashaan waa yahay as green cagaar hey as grass oska oo kale gedi 54 as fat buuran as a d sidii deerada oo kale as fast degdeg badan no sorry as fast degdeg badan faada oo akhriya ريو وين لي ريا بسم الله الرحمن الرحيم ما ما سانا سكواركي as fast orod badan as a gc derada oo kale as fast orod badan as a he bakeliya oo kale as fast as fat buran as a big city don far kore kare as gentle aqil ah ama mudana ah as a lamb nash oo kale lamb nash yara la soma as happy farah ah sun as a king sidii borq orka oo kale as hungry gajaysan as a wolf yeyda oo kale yey wolf ama ay dur ma dharagtaa la yiri as heef culus as an elephant sidii maroodiga oo kale as playful ciyaar badan as a kitten sidii bisad yar oo kale kitten bisad yar la canugtaa soma as playful ciyaar badan as a baby canuga eeyga oo kale oo budbuda soma ciyaar badan as slow tartiib u socod badan as a tortoise sidii diidinka oo kale tortoise maxaa la diidin didin turtles didin as strong hogan as a horse si farasko kale as strong hogan as an ox si dibiga oo kale as tall dir badan as a giant sheega aad ku qali ah weyn macna giant waxa la shay aad u dheer oo qiimo badan sida taaladii oo kale as wise aqli badan as an owl sidi gumeyska oo kale as heef culus as lead waa yahay as brave as heef culus as lead macnaha waxaa lahaa wax aad hogaamiye oo kale hogaamiye culus leader ay ka timid macnaha as hot kuleel as far sidi dabki oo kale as light khafiif as a feather sidi baalka oo kale as sharp af badan as a needle sidi irbadi oo kale irbada dadka lagu mudo oo kale needle as silent amusan as the grave waxa marayna as silent amusan as the grave waxa la yiraahdaa qabriga sidi qabri oo kale uu amusan yahay as silent as the grave as soft jilicsan as buta sidi subagii oo kale as steady qallafsan as a rock sidii jamalka oo kale dhagax macna dhagax rock jamalna waa lahaa dhagax caadigana waa lahaa oo adag as a strength toosan as an arrow sidii falaarta oo kale arrow falaar as a sweet macaan as honey malabki oo kale as thin caata ah as a rag waxaa la yiraahdaa bahal beeralayda ay isticmaalaan oo qashinka lagu guro caradana lagu simo magac caas af soomaali rasmi badeel kabaabo kaabiyeen inay aheyd umaleyha as taaf adag as liitha sida haraga oo kale maqaarka liitha ama laastiigta as waam diidan as wuul sidii dufta oo kale dufta xoolaha as white cadaan as snow sidii barafka oo kale as white cadaan as sheet sidii warqad oo kale sheet waxaa la warqada cad ayaa la yiraahdaa ama go sheet waxaa la warqada cad ama go wa billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.